kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aad daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynihii sagaalad ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta ka badbaaday muushin culus iyadoo xilibaano uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ay diidanayeen in loo dhaariyo xilka xilibaanimada ilaa 104 xilibaan oo ka soo horjoostay go'aanka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur uu qorsheeynayay isla mar ahaantaasina aqbalay in xilibaan sharafeed loo dhaariyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Farmaajo oo durbo war ka soo saaray go'aankii maanta ay qaateen xilibaanada golaha shacabka iyo dhaarintii la dhaariyay dawladda federaalka Soomaaliya oo wali qarinaysa xogaha ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii ka dhacay hotel Hayat ee magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha dhabta ah xilli warbaahinta maanta uu kala hadlay weerarkaasi oo uu sheegay in la soo gebagabeeyey haddaba maxay u qarinaysaa dawladda xogta dhabta ah ee ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa baarlamaanka Jubbaland oo muddo kordhin u sameeyay madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Madobe qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channel-kan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno aynu ku bilownay daawadayaal xilibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan muhiim ah ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho kaasi oo lagu dhaariyay madaxweynihii sagaalad ee dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo noqonayo xilibaan abadi ah inta uu nool yahay sida uu qabo dastuurka ku meelgaarka ee Soomaaliya ugu horreyntii waxaa kulanka hareeyay dood ay keeneen xilibaano uu ku jiro siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo ka soo horjooday in la dhaariyo Farmaajo isaga oo ku eedeeyay in uu xadgudub geystay muddadii uu xafiiska joogay ee uu ahaa madaxweynaha qaranka waxa uu sheegay inay taariikh haraysa ay tahay tii maanta waxana uu dalbaday Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ka hor Farmaajo inta aan la dhaarinin in falal badan oo xadgudub ah uu sameeyay madaxweyne Farmaajo intii xilka uu hayay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo ka mid ahaa xilibaana dhowr ah oo maanta golaha shacabka geeyay muushinka ka dhanka Farmaajo ayaa sharaxay sababta ka dambeyso ama sababta ay uga soo horjoodeen dhaarinta Farmaajo Cabdiraxmaan ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu ka dambeeyay weerarkii xarunta xisbiga wadajir lagu qaaday 2017-kii kaasi oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ilaalada Cabdiraxmaan weerarka waxaa lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd ilaalada amarkaasina waxa uu ka soo baxay buu yiri Farmaajo oo maanta u fadhiyo in loo dhaariyo xil xilibaanimo sidoo kale waxa uu cuskaday Cabdiraxmaan waayitaankii ikraam tahliil oo rag iyo ruuxba la waysan yahay waxaana uu sheegay in falkaasi uu dhacay intii uu talada dalka joogay Farmaajo ra'yigeena aanu ku ixtiraamo xildhibaanada waa qadarinayna ayaga ra'yigooda hadlaysaan balaa koonkada waxa loo sameeyey waxa waaye xildhibaanka sida ra'yigiisa jeediyo oo xildhibaan kale qabsatay intaas keliya waaye mudane guddoomiye sidaa la socota annaga mooshinkeena dastuurka kama soo horjeedo anigu hadalka xabanni kama maqalno xildhibaanku hadlay xabanni kama maqalno bismillaah ma garanaydi ha guddoomiye mudane guddoomiye annaga waxaan keenay waxay tahay qodob dastuuri ah keenay oo ilaa 7 qodob oo dastuuri ah soo qornay dastuurkuna hal qodob maaha kaliya iskaliya dastuurku waa isfasiraasidiisa waa qodob qodob fasiraayo waaye waxaad ogtahay mudane guddoomiye 17kii December 2017kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay 5 wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalinaya ka mid ahayd meedkoodiina kabaha lagu aasay amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaanimo ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kaysii gabadha ikraan tahliib ee nabasugudda ahayd ee ilaa hadda xaq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay intaasoo dembiyo ah
أو ذلك كذا عي أو دواتاس الجيسي وحيد عن حلي يوم حرب عبد الله فرماجو من حينها ذلك كأها دستور كينا قد بدي سأن سوشي وشئ تمنات إلا قلب كأصد الاستدلال وحي كهلا يان حقوق المواطن ك إلا إلى لي أمن جيسا بتقب كيسا نلش جيسا إيو عد جيسي شرفتي سي كرميس إلى لاني أنت صورن أمرك ملحيني هوري ماشان فضيال ولحد بي أنت صورتها وأنا وأروا هاي فيكتم كيل وحد بي وحاد على المركب صومالي دخل إلى هاي حار إلى هاي الكول هذا شو دخل كي حار كينا صومالي ضد بغان وكلاء ودفك قيب كاها وقدم بي تريسي لما سجد أساق تريسي لما سجد وقدم بي سي صومالي ما أنت إيهو يمت أيهو أقلوه الجيسي إن العفين فإذا بدأني سيئين وهو يديسي إنا العفين تلقي أوبراشن كهجامينا يحطنا بلان فدي أمرا صادق جون تلقي الكيسة وقيمة إنا العفين ورسل نك كليا أوبراشن كوجي المسؤولية دانا قال هاي أمر كان سوى ديبي أو كل قد ما كان ورسلي هل هلا ورسلي سيو عبد عين كل قد سرعة أمر كان نك سوى بي إيو ياي محمد عبد الله فرمان إلا هذا مدقى صوماليان كما هاي وسيد صمد عن كذا مية تاني وقليل كله ورقة عن هذا حرك هذا كمهي مد دولة لنا كمهي وعذاب ما أو فقر الدنيا أو جيس في الدنيا أو جيس لنا مهي هذه مركز ذات الصومالية فقر عسين جي وأجهي ذات قبائل بحر الغفو تاجسين هاي نك الدم بجيس تهل سجين ساكن عند جيسني قدومي مركز روح عقمة ورتجرع على الحلبان وحكت عسين هالسيد قدومي أكون عسنا هاي لكي يغطي الحياة كداعي إذا كان مساكين تهمشت روح السوق ساكن يأرقب جحساها كعلي إذا عدد إن أبو مسعى الإله أمرين وحكوفة أنتما إن أفرت قفاضة صومالية دلي أفرت قفاضة صومالية ودل وكوفة أنا يساكي وأسأل بريد قريناي ودها يواح السوقني وحالقية وكوة أسأيق اللميد أسأيق اللميد أنت إسكي مالا حل ذلك قطة إيه دعا هذا الدرسان هدي مالك استمرك إنك منصب دولة هاي أو ذاتك حسوقه كي أجيك حساب ذاتك حسوقه برلمانك الجسور دوي أما حد دولة اللور ديبو أنا جا كأعم سمك سأدلك أقوى جاي كأعيش شيء ذلك أشيء أقوى جاي كرمانة ذلك هو بعيل أثناء حساب تمو هم عبد الله فرماج وانين سوماليا وانين وان سكديجان هاي وانا سكوريس ممكن نبي أما أنا بدكان كي حار كي سومالي سومنا الدنيا ثاني أو يسوع هو إذا دبته يجيسي، أما وين كيسر إقاله وفيا، ده دين تاسه تلا، هذا بدل دستور كان قدومية دستور كواكب تخصصي، وأنا كنا وانسكسو أخيري نكال يوم رايت فايليشن أقول استاني، أسمع أنا مسؤولين تقاري ساز درادة وحان روا فوض ريكورد، وحان ماشى أومي، شغل ورسا كنا كروها يعني، وحان ماشى أومي فوض ريكورد، دكتور سومالي جيلان دقيس دوان، تاريخ وهاريزا. وفي كم غاتيك على قفا كم غاتيك عم وهرزا هكر واي واحد كهلين فوضى هكر عن ربع إن كوا حد حكم قفصي فرق سمينه كلا سمينه أو قف إذاك إلا ملا يسبر يسود عن حد حكم كوا لوري بري مرة إلا يتصبر ودعاء مرة إلا يتصبر يسكوهرا مرة وقف مدارا لا إنه وهرا بري ومدارا يدوتي أدوك كعبنا من زين حبي جو إن جد كلم كعب هذا المرحوم بري قبل أصبر يدوتي diyaarada shidaalka laga dhameeyay dhamaan bari doon goboleeda xasho ku dhici doona halaga jar hal cunu qabateeyo ina diyaarad aadi ila dhamaan I'm setting this one in a record noqoto kuwa xuquuq qabsaday kuwa qabsan doona kuwa imaan doona ila record noqoto arna hadaba ogolaataan xilmaano iyo hadaba ogolaani this is your conscious this is your damir kaaga laakiin aad dhamaan xuquuq tabaan ilaada waxa uu hadlayaa waa xaq waxa record gareenay waa xaq waxaa sadgareenay waa record oo mid xukun haysta hadda mid soo maray mid imaan doonaba inuu suba gudina rawaanin dadka gudoomiye mooshinkeena waa sahih ninkan ilaa oo garba waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsan waana maasuuti abdirahmaan abdishakur ayana ku fashilmay mooshinkaasi uu soo abaabulay kadib markii cod loo qaaday mooshinkaasi oo xilibanada 104 kamid ah ay taageereen in farmaajo la dhaariyo kana soo horjoosteen go'aanka ahaa in aan la dhaarinin farmaajo intaasii kadib gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ka dalbaday
habdowraha in uu dhaariyo madaxweynihii hore si uu u noqdo xildhibaan sharafeed ama xildhibaan abadiya. Farmaajo waxaa ku horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna sanadkii 2017 loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, qodobka 64-aad farqadiisa 4-aad ee dastuurka ayaa waxa uu dhigayaa in qof kasta oo noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda marka uu xilka banneeyo uu noqonayo xildhibaan golaha shacabka inta uu nool yahay. Haddii aan xilka qaadis lagu sameynin iyada oo muddadii xilhayntiisa dhammaan si waafaqsan qodobkan ka midka ah dastuurka ku meel gaarka, farmaajo ayaa markii la dhaariyey kadib qoraal uu soo saaray waxa uu eebbe uga mahad celiyey in maanta uu gutay dhaarta xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isaga oo fulinayo qodobka 64-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah. Waxa uu yiri, waxaan garowsanahay in xubinnimadan joogtada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay tahay mas-uuliyad qaran oo mudan in aan kaga shaqeyno danta dalka, dadka iyo diinta, fursado wanaagsanna u abuurno ubadka Soomaaliyeed. Guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka waxa uu uga mahad celiyey soo dhaweynta wanaagsan, waxaana uu sheegay inuu eebbe ka rajaynayo in uu dalkeenna ka yeelo barwaaqo iyo nabad waarto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qarinaysa shacabka Soomaaliyeed xogta dhabta ah ee la xiriirto khasaaraha ka dhashay weerarkii laba habeen ka socday gudaha hotel Hayat ee ku yaalla kilomitir 4. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ka hadlay weerarka saacadaha badan qaatay ee ka dhacay hotel Hayat, inkastoo faahfaahin uusan ka bixinin xogta dhabta ah ee la xiriirto weerarkaasi. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba howlgalka lasoo afjaray, howlgalkaasi oo ka soconayay hotel Hayat oo ay ku sugnaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab. Xijaar ayaa sidoo kale sheegay intii uu socday howlgalka ciidamada ammaanka inay soo badbaadiyeen ilaa iyo 106 qof oo ku go'doonsanaa dhismaha hotelka la weeraray. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka gaabsaday inuu shaaciyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka, wuxuuna taasi beddelkeeda sheegay in laga warsuwi doono wasaaradda caafimaadka. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaasi waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doontaa buu yiri wasaaradda caafimaadka. Weerarkan oo noqday kii ugu waqtiga dheeraa ee kooxda Al-Shabaab ku gasho dhisma ku yaalla Muqdisho ayay sheegtay inay ku dishay ilaa iyo 40 qof oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. ugu dambeyntiina, daawadayaal, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Waxaa muddo kordhin lagu sameeyey labada gole ee dowlad goboleedka ee kala ah baarlamaanka iyo fulinta. Kulankan oo ahaa kal fadhigii 4-aad fadhigiisa 5-aad ee golaha wakiilada Jubbaland ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa wax ka beddel in lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa 18 xildhibaan. Baarlamaanka ayaa wax ka beddel ku sameeyey qodobka 28-aad iyo weliba qodobka 7-aad ee dastuurka oo ka hadlayo muddo xileedka golayaasha dowladda, wuxuuna markii hore ahaa 4 sano, haatanna waxaa laga dhigay muddo 5 sanadooda. Taasi waxay ka dhigan tahay in muddo xileedka madaxweynaha hadda joogo xilka Axmed Maxamed Islaam uu ku ekaan doono bisha Agoosto 2024, halkii la filayay in sanadka soo socdo 2023 doorasho la qabto. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada kulanka. Hori ayaa waxaa sidani oo kale muddo xileedka 5 sano ka dhigtay baarlamaanka Koonfur Galbeed muddo 1 sano ahna ugu daray madaxweyne Cabdilcaziis Laftagren, inkasta oo arrintaasi ay buuq ka taagan tahay oo siyaasiyiinta ka soo jeedo Koonfur Galbeed ay ka soo horjoodaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.